السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال وادين سلامي ميل كستو جوبتان وصاحب كين سعيد حقا يا صاحب كي أحمد صديق مركا لكسو دوادا حساب تان عجيب كا وحربا إن الديار النقطة إن تقلن كاقي ورقد دادي سوق عادتو أوكي ديار واتان أملايني وي هدادا حيسن دب النقطة سوق عادو قلن إي ورقد مركا كوات وحد كفكرتا أما أتقبصتا lambar u dhaxeeya hal ilaa boqol haduu doono laba nambar ha noqdo haduu doono saddex nambar afar nambar adigu waxaad rabtid qabso laakiin waa inuu u dhaxeeyaa hal ilaa boqol waa inuu u dhaxeeyaa okay marka koowaad qabso ama ka fikir lambar u dhaxeeya hal ilaa afar okay waad qabsad soo ma waaye su'aal ahaan waxaad qabsatay shan iyo labaatan aad qabsatay oo kale waaye ama shan aad qabsatay ama waxaad qabsatay sagaal ama waxaad qabsatay sagaal iyo sagaashan iyo sagaal ama waxaad qabsatay toddobaatan iyo lix adig ku taala okay nambarka aad qabsatay waxaad ku dhufataa afar afar ku dhufo okay equal deh nambar ku soo baxay waay okay tirada ku soo baxday waxaad ku dartaa ama aad u geysaa laba iyo toban laba iyo toban u gee okay tira ku soo baxday okay waxaad ku dhufataa labo labo ku dhufo tirada kuu soo baxday labo ku dhufo haddaan dib kuu celiyo nambar qabso hal ilaa boqol u dhexeeya ama laba lambar ama saddex nambar ku dhufo afar ku dar labiyo toban ku dhufo labo okay tirada kuu soo baxday waxaad ku dartaa lix iyo toban tirada kuu soo baxday waxaad ku dartaa lix iyo toban okay tira kuu soo baxday haddana sax okay tirada kuu soo baxday waxaad u qaybisaa sideed sideed u qaybi okay sideed u qaybis waaye waxaad ka jirtaa lambarkii aad qabsatay hadduu laba lambar ahaa hadduu saddex nambar ahaa hadduu afar nambar ahaa ka jar ama ka go nambarkii aad qabsatay jawaabta kuu soo baxday waa okay jawaabta kuu soo baxday waa anaa kuu sheegay marka anaas jawaabta kuu sheegay laakiin marka hore aan ku wada tuso si weyn aan kuu tuso cafwan si weyn aan kuu tuso si aad u wada aragto jawaabtana anaa kuu sheegay waay wataa marka koowaad waxaan ku iri nambarkaa rabtid qabso laakiin ha u dhexeeyo hal ilaa boqol laba nambar qabso aday kuu taala hal qabso okay nambarkaas aad qabsatay waxaad ku dhufataa afar okay equal de tirada kuu soo baxday waxaad ku dartaa ama aad u geysaa laba iyo toban equal de tirada kuu soo baxday waxaad ku dhufataa labo waxaad ku dhufataa labo okay equal de tirada kuu soo baxday waxaad ku dartaa lix iyo toban okay equal de tirada kuu soo baxday waxaad u qaybisaa sideed okay marka kadib waxaad ka jartaa lambarkii aad qabsatay ama tiradii aad qabsatay haddii laba ahayd hadday saddex ahayd jawaabta kuu soo baxday waa jawaabta kuu soo baxday waa shan ayaa kuu soo baxday ama waxaa kuu soo hartay shan ama waxaad kuu soo hartay shan haddaba waa taa qaacidadii ka faa'iidaysa wacan saaxiibada ha lagu xujaysto hal yiraahdo waxaan sheegayaa nambarka kugu dambeeya ee kuu soo bixi doona kadib markii aad raacdo qaacidadan waa saaxiibkiin siciid xagaa idin leh waad mahadsan tihiin muuqaalkan like iyo share iyo comment intaba siiya saaxiibadaana la wadaag saaxiibadaana ku waabso wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.